بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسن إذا لهنتي بدأ وضيع كسر دوادا هو رئيس جارة وينو كويجي دونو علاد مالمه لا صور عفيف كتجنيد ديجان ذا قرحي يدولو دولة ديجان كصومالي ذا تاسيو ود حيسي دت صوماليات أو هل كاسي ود ديجا يدو مدين كي يقدم بيسين علاد داسي لو مارو وعي إسلام كاسينا وضع هذا الدورة oo la doonayo in xal loogu raadiyo ay fashilmeen hadaba waxa cusub in haatan ay dagaalo culus ee dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ay ka socdaan gobolkaasi qorraxay gaar ahaan degmada Shilaabo deegaanka Caaleen deegaan hoostaga halkaasii oo dad fara badan ay ku dhinteen xilliga Ramadaanka si nasiib darro hadaba waxa khadka telefoonka ku jira aqoonyahan activista ah oo ku sugan deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Doolo magaalada Wardheer Cabdirsaaq Sarhay oo xogogaal u ah dhacdooyinkan iyo sida xaaladaha ay soo mareen waxaana wax ka weydiin doonaa bal xaaladaha guud ee dhacdooyinkaasi iyo colaadaasi muddo soo jiitamaysay oo la sheegay haatan in ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan loo yaqaan Liyuu booliisku ay ku biireen oo ay aagaas haatan ka hawlgelayaan Cabdirsaaq Sarhay waad maqleysaa Soomaa soo wanaagsan ugu horeyn soo dhaw waa maxsanta dhowe bal hadii aynu ku horeyno colaad ba muddo dheer ka soo jiitamaysay aagan gobolada qorxay iyo doolo oo xuduud la leh jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya colaadani muddo ay soo laalaabtay dad badan way ku dhinteen bal hadii aynu taariikhda dib u yara celinno bilooyinkii ugu dambeeyay iyo qaabkii ay u dhaceen iyo meelaha ay ka dhaceen aad baad u mahadsan tahay colaadani ama dhibaatadani waa runta way soo noqnoqotay inta isbeddelku dhacay tiro ka saddex jeer iyo dagaal dhex maray ciidamada deegaanka iyo dad maaragtay kasoo duulay ama kasoo gudbay xagga xuduudda xagga shisheeye Soomaaliya laba arrimood oo meeshaan isbarbar socda colaad qabiil way jirtaa oo qabaailka Soomaalidu waad garanaysaa ceel iyo carshin iyo dhul iyo wax badanba isku qabsadaan oo way islaayaan taas waa gooni laakiin midan hadda dhacdadan hadda maanta socota waxa weeye ciidanka deegaanka iyo waxay u dhaxaysaa iyo niman ka yimid xadka dhinaca shee kasoo gudbay sida ay maamulka Galmudug ba sheegeen sida kale haddan dib u noqdo neefku celiye iyo xodol dheere iyo oo doola ka tirsan ilaa Miir Khaliifo dagaal beeleed yaa runtii ka dhici jiray waayada lasoo dhaafay oo dhan dagaalka inta badan waxaa wada oo maaragtay lagu eedeeyaa inay wadaan dad maaragtay dalka Soomaaliya dowladda kama jirto oo xadku ma xakamaysna dad intay soo dhuuntaan oo cabud waaqiyo balanbalay meelo ka sheesa ka yimaadaan bay dadkan aagan dad ku layni meeshii bay ku noqonay marka colaadan waa colaad guuno soo noqnoqotay xagga qorxay iyadana sidaas si lamida mar walba way soo noqonaysa way ka dhacdaa waad ogtahay marka dhibaatadani asal ahaan waxay salka ku haysaa aana qabiil iyo wax lamid iyo dhul laakiin sida iska cad ee la fahamsan yahay waxa weeye waa dad uun doonaya in deegaanka Soomaalidu uusan degin oo intay xadka kasoo tallaabaan oo dad laayaan shacab ah haddana ka tallaabahaya marar kala duwan hataa ciidan ama askar xadka ilaalinaysa bay laayeen oo ay bartooda ku laabteen marka intii isbeddel ku jiray way soo noqnoqonaysaa dhibaatadan marar fara badan dowlad deegaanka iyo macal Galmud waxaa la isku dayay in xal laga gaaro laakiin xal rasmi ah weli lama hayo way bal dadkan xuduudda kasoo tallaabaya ee hubaysan ee weerarka kusoo qaadaya goboladan Doolo iyo Qorxayba haddaan Doolo ku horeyno oo sawir ka siiso daawadayaasheena meelaha ay weerarka kusoo qaadeen iyo khasaaraha ay geysteen haddii aynu dib ugu yaro noqono gaar ahaan Doolo horta sidaad ogtahay dadka deegaanka ku nool dhinacan soo ka degan waa dadkii inta badan dhibaatadu ay ku dhacday sanadihii lasoo dhaafay dadkani ma hubaysna oo dad hub haysta ma aha waa dad dowladda iyo maarta iyo awaamiirta dowladda uun u hoggaansama ha yeeshee xagga shasha dadka degan waa dad hubaysan xaggaana dowladda kama jirto
dadkan marka waxa lagu talagalay oo nidaamkuba uu yahay dadkan inay dawladdu ilaaliso dawladduna waxay isku dayday inay xadka maaragtay ay heedho ilaaliso laakiin mar walba dadba intay soo gudbaan oo xagga ka soo gudbaan bay dad shacab laayaan meer khaliifay ku laayeen dhulgaharar bay ku laayeen maxaan ku dhahaa neefka celiye ku laayeen mar walba way dhacaysay marka taasu waxay sababtay in maaragtay khasaare fara badan uu yimaado hadda bil wax ka yar ayay ahayd wixii dagaalka maaragtay dadka fara badan uu ku dhintay ee labada dhinacba aagan neefku celiye marka way jirtaa waxa weeye waa colaadana waa colaad uu maaragtay asal ahaan sida ku saleysan laakiin dadka wada mar walba bilaaba waa dadkaas dhinacaashasha kasoo gudba waaye bal haddii aynu aadno caleen dhacdo xanuun badan oo aada u foolxumo badan xilli rabadaana oo dadka islaamku ay sooman yihiin yaa ka dhacday waxaa la sheegay in ugu yaraan shan qof xilli ay suxuuranayeen maleeshiyaad ka soo tallaabay dhanka xuduuddu ay halkaasi ku laayeen qaarkood baan qaan gaarin dadkaasi sida dad ila deegaanku ay noo xaqiijiyeen bal dhacdadaasi iyo siday u dhacday haddii aad wax yaroo faahfaahin ay naga siiso waa mahadsantahay dhacdadaasi waxay u dhacday waxaa jirtay in aagaas maaragtay caleen dushiisa ay dagaalo ka dhaceen xilli hore oo maaragtay dad shacab sidaas oo kale lagu laayay dhacdadaasoo ka bilaabatay niman jaadla ah oo heer cabud waaq oo laba nin aba waxay ku murmeen meesha la yidhaahdo cabud waaq jaadkan kaa joojin wadada aad soo maraysaan iyo igama joojin kartid midkii jaadka lahaa mooyaane kii kale intuu tagaybu wadadii nin miskiin oo iska taagan xabad ku dhuftay oo dilay laba habeen kadib haddana nin maaragtay kalaa loo dilay wada maaragtay wada jidgooyo maaragtay colaad ka bilaabatay oo sidaa fooshaxun ku bilaabatay bay horta markii hore ahayd in badan buu dagaal dhacay oo dooxata dhacday oo maaragtay dhibaatadaasoo ay socotay marka markii u dambeysay dowladda maaragtay soo fargelisay xal nabadgeliyo abaa laga gaaray labadii beelood odayaashood baa laysu keenay waxaa jirtay jijiga laysugu geeyey xoogaa asansaan maaragtay nabadeed baa socotay intaas markay dhacday ugaaskii beesha sade yaa wuxuu yimid deegaanka jijigu tegay waa lasoo kaxeeyey isaga iyo shan iyo labaatan wafdi oo la socota oo maaragtay beeshiisa ah ayaa shilaabay yimid iyaga oo sheeganhaya ama dalka ku yidhi ama qorshahoodu yahay inay maaragtay ay sameeyaan gogol nabadeed oo xal la gaadho oo magti la kala qaato oo xaajadii loo fadhiyo ayay niman ka yimid sida ay sheegeen maamulka galmudug laftooda ay sheegeen niman balanballe iyo cabud waaqi aaga ka yimid oo maleeshiyaana oo weliba la sheegaya inay ciidanka soomaaliya inay ka mid yihiin ay ka tirsan yihiin baa soo duulay shan qof oo hal qoysa oo maaragtay suxuuran haya bay shantiiba dileen oday maaragtay waayeel oo sagaashan jira ciyaal aan maaragtay qaan gaarin baa ka mid ahaa dhacda runtii fool xun bay noqotay oo aada looga argagaxo lala yaabo intaa kadib way nimankii way laabteen aagoodii bay ku laabteen ciidankiiba raad qaaday markii ciidanka deegaanka ciidanka gaarka ee xadka ilaaliya raad qaaday adugu way isheeleen kuwa dad kaloo maaragtay hubaysan oo maleeshiyaan oo aaga iyagana joogay baa kusoo biiray dagaal buu wixiisu rogay dagaal baa maaragtay adag ba aaga ka dhacay khasaare uu jiraa oo maaragtay dee dagaal hadduu dhaa khasaare uu iman haddana waxa weeye waxay u maqaalaa in xaaladu iska degan tahay oo iyagii iyo wixii maaragtay dadkii ciidanka ay xireen haddana wax maaragtay sidaa u buuran oo laga sii warwarowse jirin way markii ay dhacdadaasu dhacday ciidamada deegaanka soomaalida liyuu booliiska iyo gaar ahaan waaxdan amniga u qaabilsan deegaanka soomaalidu war saxaafadeed bay soo saareen ay ku sheegayaan inay baacsanayaan maleeshiyaadkii weerarkaasi geystay dhanka kalena ila deegaanka ku sugan iyaguna waxay soo tebinayaan walow aanaan xaqiijin karin in dad fara badan ay la laayay maalinimadii shalay ahayd oo dagaalada ka socda dhanka xuduudda ay ku dhinteen iyaga faahfaahin maxaa ka haysaa
horta maleeshiyaankan inay xadka kasoo gudbeen waxa xaqiijiyay maamulka galmudug laba wasiir oo hadashayba ayaa xaqiijisay oo weliba sheegay inay raalli ka yihiin in maleeshiyaanka dhinacoodan ay kala dagaalamayaan xagga sukana waxa weeye ay taageer hayaan operationka ama maaragtay in xadka iyo amniga la sugo. Waxaa jirta marka dad shacab ah laayada waan maqlayaa anigu waa soo manahay oo in hadda dad shacab meesha ku dhinteen in kalama xaqiijin karo, laakiin sida guud nin hubaysan oo ciidan la dagaalamaya dee shacab ma ahaba. Shacab waxaa la dhahaa qofka waddankiisa jooga ee ciidankiisa hoos jooga ee amniga maaragtay waddanka ku jooga la dhahaaye cid hubaysan oo qori wadata oo dagaalamaysa shacab ma aha. Haddii uusan xataa diwaangashanayn oo ciidan la yaqaano uusan ka diwaangashanayn, qofkaas waxa weeye qof qori wata deegaanka. Lagama ogolo awaamiir ba la soo rogay inaan wax qori wata deegaanka uusan joogi karin oo maaragtay dowladdu awaamiir ba laga soo saaray. Marka aniga sida aan aaminsanahay, dadka aagga ku dhintay waa dadkii maleeshiyaanka ee dagaalamayay ee qaybna ay laysay dadkii maarta shacabka ahaa, inta kalena iyagii taageerahayay oo markii iyaga raad qaaday ay ula galeen. Waxaana weeye balan balaa xarunu ah oo ay kasoo duulaan, markaasi ay maarta halkaas kasoo duulaan. Xataa waxaa jirta dad si weyn u hubaysan weeyaan oo tekniki xataa haystaan oo waa dad u diyaar u ah mar walba inay amniga maaragtay ay khalkhal geliyaan. Waa markii saddexaad dad ka yimid xadka uu soo duulay ay ciidanka ammaanka ee deegaanka isfara saaraan shacabka ay laayeen. Intii isbedelku uu dhacay isaga lama soo koobi karo runtii. Marka dowladduna si gaar ah oo iyaga loo bartilmaamsanaya ma ahe, laakiin cid kasta qoladan soki iyo iyagaba cid qori wadato oo dhanba awaaj waxaa lagu bixiyey inaan laba arki karin oo tallaabo laga qaadayo. Marka wayna mudan yihiin badalisaan anigu isleeyahay in tallaabo laga qaado dad shacaba oo ilaahay dartii meel isaga jooga oo sooman ama suxuuranaya dadka intay kasoo duuleen meesha laayay in maaragtay loo naxo. Meesha kuma jirta, waa in cadaaladda la horkeenaa. Ciidamo fara badan bay deegaanku sheegeen in la geeyay aagga xuduudda si ay amniga dadka u sugaan. Dagaalada adagna waa laga soo sheegayaa. Ilaa iyo haatan ma jiraan inta xoogagaal aad ka tahay maleeshiyaadkii duulimaadka ahayd ee dadka laayay wax gacanta lagu soo dhigay oo ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigeen? Dee horta wuu socdaa howlgalkii, waxba maarata ciidanku mayna soo bandhigin, laakiin dagaalaa dhacay oo iyaga lagu raad joogo qaar fara badan way farxadeen oo xadka inay ka baxeen baa la filayaa. Inkastoo dee haddana abaabul uu ka jiro xaggaas oo xadku waxa weeye cabdiwaqde iyo xadka deegaanka Soomaalida waa waxay isu dhow, waad garanaysaa. Marka cabdiwaaq jeed balanballe aagaas oo dhan bay maarata iyo kolba ay kasoo gurmanhayaan. Ciidankana waa sida la xaqiijiyey waxa weeye waa ciidamo uu nin kolona jiisa la dhaho oo maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, uu aagga ku ururinaya. Waayadan ujeedadu marka isagu ka lahaa la garan maayo. Ciidamadaas oo si adagna u hubaysan baa intii dharkii laga bedelay bay soo duulhayaan, waad garanaysaa. Siday taktika iyo dee ciidanka deegaanka ee aad aragtay saad aragtay tababarka aad aragtay qaba nimanka la dagaalamahaya u barbardhigaya, waad garanaysaa dad shacaba inayna ahayn. Dhacdo maalin maaragtay dhowr bilood ka hor waxay sameeyeen intay gaari yar soo qaateen xadka kasoo tallaabeen bay afar askari oo meel joogtay bay dileen. Xataa wax tallaaba oo laga qaaday ma jira. Ciidamada waxaa la isxakameeyay, iska daaya la yidhi. Dee waxa weeye waa meeshani waxaa kasoo socda maaragtay amni darro, dad amniga deegaanka ku talagalay inay khalkhal geliyaan oo aan isleeyahay Galmudugta lafteedana way ku xumaynayaan baa jira. Dee Soomaaliya dowlad hadda shaqayso oo macnaloha awoodi kama jirta waxaa ka jira, laakiin interesti oo dadba waxaa laga yaabaa colaadda iyo dhibaatada deegaanka ka jirta iyo amni darada inay ugu darareyso iyada dantoodaba ku jiraan. Marka inta aan hadda anigu ogahay xaaladdu way degan tahay maanta, wax dagaalo uma dhicin, laakiin xadkuna waa xidhan yahay. Ciidamo fara badan oo deegaanku leeyahayna waa la geeyey, waxaana ciidamada awaamiir iyo amar lagu siiyey ciddii la arko ee qori wadata in qoriga laga dhigo, haddii dagaalatana lala dagaalamo aan loo joojinin.
dadkaas shacabku markay dadka deegaanka degan ee shacabka aaciid wax ma yeelayso ciidana looma jeedo laakiin arxalnaawayaasha ama dadka dambiilayaasha ee ku soo gabanaya iyo iyaga in la kala saaro waa muhiim xadkan in la wacadku uu xireen waaba la xireen oo reer way ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdirsaaq oo dad social media wax ku qoray ayaa sheegay in ciidamada Ethiopian ay qayb ka yihiin hawlgalkan marka intaad xogogaal ka tahay ma wax ciidan Ethiopia oo federaal ayaa aagaas ku sugan ma ciidan federaal oo deegaanka oo deema joogay soo yagii furimaha aaday ma aha ee xag ay noo wada dhaaf wax ciidan oo aan ciidanka amniga ee deegaanka ahayn ma jiro oo deegaanka kuma sugnaba way waata aad baa maasan tahay Cabdirsaaq Sarhay oo ku sugan magaalada Wardheer ee gobolka dowlad deegaanka Soomaalida oo si toos ah aynu khadka telefoonka ugu wareysanaynay ayuu kaasi ahaa Cabdirsaaq aad baa markala u maasan tahay daawadayaal intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeyno wareysigan kooban oo aynu uga hadlayno xaaladaasi colaadeed ee ka taagan gobolada Qoraxay iyo Doolo inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waa guulada Liflee oo idinkaga sii tagaya salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh